dugsiyada al irshad al irshad isku bismillaah arrahmaan arrahiim marka hore waxaan aad u salaamayaa dhammaan waalidiinta iyo ardayda sharafta mudan waa macalin xamse maadadeenii socialka iyo fasalkeenii lixaad insha allah waxaanu bilaabi doonaa casharka casharkeena maantu wuxuu ka bilaabmi doonaa cutubkeenii saddexaad baynu ku guda jirnay welibana casharkeenii casharkan ka horreeya waxaanu ka soo hadalnay kalluumaysiga fishing iyo meelaha kalluunka laga helo iyo welibana geeska africa badaha ay ka kalluumaystaan ama biyow ay ka kalluumaystaan maanta casharkeena qaybta dambe wuxuu ka bilaabmayaa conditions necessary for fishing xaaladaha laga maarmaanka u ah meelaha laga kalluumaysto macnaa meelaha kalluunku ku tarmo waxyaabaha muhiimka u ah saddex qodob unbaa muhiim u ah meelaha uu kalluunku ku badan yahay saddexdaa qodob haddii uu helona uu kalluunku ku tarmi karaa kow cool climate cimilo qabow oo badda meelaha cimiladu aadka ay u qabowdahay qabowga dhexdhexaadka ay leedahay ayuunbuu kalluunku ku tarmi karaa laakiin meelaha kulaylka iyo meelaha qabowga xoogii ka jiro labadaa midna kuma tarmi karo laba available of plankton helitaanka uu helayo dhirta la yidhaahdo plankton oo ah dhir badda hoosteeda ka baxda oo kalluunku u cuno marka kalluunku meelaha dhirtaasi ka baxdo ayuunbay noloshiisa suurtagal ka tahay meelaha dhirtaasi ayna ka bixinna kuma noolaan karo saddex ideal physical environment deegaan badeed oo ku habboon oo ah meelo kalluunku badda hoosteeda buura ama dhagaxaan hoostooda uu ku noolaan karo saa ugu noqoto gabaad marka waxaa kale oo muhiim u ah kalluunku si u tarmo inuu hero gabaad uu kaga gabado markaasi waxyaabaha dhibaatada ku haya waa qaybteena labaad waa fishing grounds meelaha laga kalluumaysto guud ahaan dunida fishing groundska waxaa loo qaybiyaa laba qaybood qayb la yidhaahdo inland fishing iyo qayb la yidhaahdo marine fishing inland fishing waa ka kalluumaysiga biyaha dhulka oogadiisa ku yaalla ee aan badda ahayn ama biyaha macaan sida webiyada iyo harooyinka marka kalluunka ku nool ama ku tarma biyaha macaan waxaa loo yaqaanaa markaasi inland fishing meelaha kale laga kalluumaystee labaad ee duniduna waa dhulka la yidhaahdo marine fishing oo ah kan ugu ballaaran ama ugu badan dunida oo ah ka kalluumaysiga badda marka marine fishingna waa meelaha uu kalluunka kaga tarmo badda marka guud ahaan fishing groundsku waa labada waa inland fishing oo ah kalluunka biyaha macaan ku nool iyo marine fishing oo ah ka kalluumaysiga markaasi badda marine fishing in horn of africa geeska africa kalluunka badda laga soo kalluumaysto noocyadee ka mid a waynu soo koobna waxaynu ka soo qaadanay saddex nooc oo keliya shark kingfish iyo sailfish saddexdaa nooc geeska africa badahoysa sida badweynta indian ocean iyo badda cas ee rirsi iyo laga kalluumaysta oo laga helo ay ku nool yihiin qaybteena labaad oo ah inland fishing in horn of africa ka kalluumaysiga markaasi biyaha macaan ee geeska africa oo macnaa meelihii uu ku noolaa kalluunku sida webiyadii iyo harooyinkii geeska africa iyagana waxaa laga helaa saddex nooc nooc la yidhaahdo mudfish lungfish iyo tilabia marka saddexdaa noocna waa saddex nooc oo kalluunka ka mid a oo laga kalluumaysto webiyada iyo harooyinka geeska africa fishing grounds waa maxay dhul kalluumaysteedku markaasi ama dhulka laga kalluumaystaa fishing ground haddii qeex lagu dhaa fishing grounds are areas of water used for fishing waa meelaha biyaha ah ee loo isticmaalo in laga kalluumaysto ha ahaadaan inland fishing ama ha ahaadaan marine fishing labada tay doonaanba ahaadaane fishing groundsku waa meelaha biyaha ah ee kalluunka laga helo iyo la yidhaha fishing grounds waayahay ardaya intaynaan layliska gudagelin casharkeenna maantu laba qodobunbaa muhiim ahaa qodobkeenna koowaad oo ahaa conditions necessary for fishing xaaladaha laga maarmaanka u ah kalluumaysiga
meelaha macna kalluunku ku tarmayo waxyaabaha uu u baahan yahay saddex qodob aynu ka soo qaadanay iyo guud ahaanba kalluunka labada nooc ee dunida loo qaybiyo oo kalluunka biyaha macaan iyo kalluunka biyaha qadhaadh oo ahaa inland fishing iyo marine fishing. Waa exercise-keena waxaa laga rabaa ardayow saddexda su'aalood inaad ka soo shaqeyso. Su'aasha koowaad waxaa lagu define, waxaad qeexdaa the term fishing ground, waa maxay fishing ground. Su'aasha labaad waxaa lagu name, waxaa sheegtaa two types of fishing grounds, labada nooc ee kalluumaysiga. Su'aasha saddexaad waxaa lagu yidhi state only two conditions necessary for fishing, waxaa sheegtaa laba xaaladood oo laga maarmaan u ah kalluumaysiga. Wabillahi tawfiiq, maanta casharkeennu halkaas inoogu joogaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dugsiyada Al-Irshaad. Al-Irshaad.